munaasabad lagu mahadcelinayo dadaalada iyo waxqabadka xildhibaan Cabdullaahi Maxamed Nuur ayaa habeennimadii xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda oo halkudhigeedu ahaa xildhibaan la isku hubo oo la soo tijaabiyey matal dadkaaga mar kale oo hel mahadcelintan waad mutaysatee ayaa waxaa soo qabanqaabiyey dhallinyarada beesha uu kursiga ku matalo xildhibaan Cabdullaahi Maxamed Nuur. Waxaana kasoo qayb galay xildhibaanka loo mahadcelinayo Cabdullaahi Maxamed Nuur, aqoonyahanno siyaasiyiin, iyo qaybaha kala duwan ee dhallinyarada beesha kursiga uu xildhibaan Cabdullaahi Maxamed Nuur ku matalo ay ka kooban yihiin. Waxaana munaasabadda ka hadlay qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo dhallinyaradii kasoo qayb galay munaasabadda loogu mahadcelinayay xildhibaan Cabdullaahi Maxamed Nuur. Xildhibaan Cabdullaahi, waxaan u malaynaa in uu ka maarayo ammaan. Waad ogtihiin inta uu soo maray, waad ogtihiin in maxuu ahay dil loogu xanjabay, waad ogtihiin baarlamaanka dhexdiisa intuu Cabdullaahi uu kasoo qabtay, waad ogtihiin in bustooladley loo adeejiyey, waad ogtihiin 15 maalmood rag oo ku jiro sida aan aaminsanahay in baarlamaanka looga joojiyey. Magaca uu idinka idigu matalanayahayda ma ogyahay? Cabdullaahi qof shaqsi ahaan u rabtaaba inaad tahay, dad kale nacay dadkaan ay ahaayeen. Cabdullaahi jidka hadduu iska maraayo, waxaan aaminsanahay qof haysatay ina jiran. Waxa xoga uu iskaga xiray uu ku dadaalayay waa tolkankiisa uu ku matalo. Annaguna inaan waxaa macquula Cabdullaahi intuu jiro inaan dhahno Cabdullaahi biriga inta dalka ka tago meesha uu rabo dunida uga noolaan kariya, annagaan ka maarmin sida aniga ila muuqato. Xafladan ujeedkeedu waxa waaye inaan ka mahadcelino dhammaan mataladii dhabta ahayd ee xildhibaankeena Cabdullaahi Maxamed Nuur ay igu mahadcelinayaan dhallinyarada, odayaasha, haweenka, dhammaan inta ay ka kooban tahay beesha uu ku matalo kursigan ay ugu mahadcelinayaan mataladii dhabta ahayd ee 4 sano ee lasoo dhaafay. Xildhibaanka mataladiisa in looga mahadceliyo waxay ka dhalanaysaa inuu Ilaahay noogu ziyaadiyo. Ilaahay waxa uu na siiyey xildhibaanka aan ugu mahadcelinayno. Waxaan kaloo uga faa'iidaysanaynaa mahadnaqu mar walba wuxuu waajib ku yahay bulsho kasta iyo qoob kasta iyo dad kasta ee ku nool magaalo ama tuulo ama degmo ama waddan. Marka annaga waxa waaye waxaan xafladan u sameynay anoo uga faa'iidaysanayo oo ku hadlaya magaca dhallinyarada inaan ka mahadcelino mataladii dhabta ahayd ee 4 sano lasoo dhaafay. Dan kale iyo ujeed kale oo aan ka leenahay ma jirto. Waxaan u malaynayna inaan ka kaambeengareynayna meeshaan, laakiin waxaan u nimid oo isugu nimid inaan ka mahadcelino mataladii dhabta ahayd ee 4 sano ee xildhibaanka nagu matalay beesha kursiga Cabdullaahi Maxamed Nuur. Sidaada xildhibaanada shaqooyin badan ay qabtaan, laakiin laba shaqo ugu muhiimsan. Labada shaqo, midda koowaad waxay tahay matalaad, inuu xildhibaanku matalo dadka oo ku matalo kursiga, wixii xuquuq ay leeyihiin u soo dhiciyo, wixii ay dadka kale ay uga gardaran yihiin oo ka qabto oo dhexdhexaad dowladda iyo dadkiisa u dhexeeya. Midda labaadna waxay tahay la xisaabtanka hay-adaha dowladda. Waa labada shaqo oo macnaha ugu muhiimsan oo xildhibaanka laga rabo. Waxay ila tahay qof laga mid ah oo maanta halkan fadhiya ma jirto oo macnaha aan qirsanayn in xildhibaanka labada shaqaba uu qabtay. Tan matalaadda intaan meel dheer aadin, waxaa ugu muhiimsan arrinta hadda ugu dambeysay markii waddanka uu galay xaalad qalqal siyaasadeed oo muddo kororsiya. Muddo kororsiga si guud waddanka qalqal ku ahay, laakiin si gaar ah wuxuu saameynayaa dadka caasimadan degan oo xildhibaanku matalo iyo hareereeda. Maxay la dhibaatadu markay dhacdo, dhibaatadu waxay ka dhacaysaa caasimada ee gobollada ku hareereysan. Dadka degan anaga waa oo dhibaatadu dhacayso. Marka matalaadda uu ka muujiyey sida uu gaashaanka ugu daruuray, waxay muujinaysaa in qodobkii ka mid a qodobadii loo doortay inuu ka soo baxay. Xildhibaanku wuxuu riski noo geliyey naftiisa, wuxuu riski noo geliyey xoolihiisa, wuxuu riski noo geliyey wax walbo. Haddii xil ay yihiin waxa la rabane, farmaajo ciduu ka jeclaay ma jirto in la yidhaahdo labada sano waa kuu ogolay an aan joogo. Marka waxaa la rabaa in runta la sheego, la dhiirigeliyo xildhibaanka, lana garab istaago. Waxa dalkan uu u baahan yahayna waa dhallinyaro. Xildhibaankuna wuxuu qayb ka yahay dhallinyarada, marna wuxuu qayb ka yahay ganacsatada, marna wuxuu qayb ka yahay siyaasiyiintii. Marka waa xildhibaan bulshada oo dhan u dhaxay kara, qof walbana kontakti ay la lahaa karto oo bulshada inteeda badanba tacaamul la leh.
waxaan rajaynayaa in beeshaanu ay haysato gebi ahaanteedba xildhibaankii ku matali lahaa muddada soo socota iyo intaba waajibkii aan u wakiilaynayna ka soo baxay ma jirto wax ka weyn in diktaatoriyad laga badbaadiyo dalkan ee qof bini aadam ah uu qabo lahaa. kadib hadal jeedin dheer, bogaadin iyo mahadcelin kadib, waxaa munaasabadda ka hadlay islamarkaana mahadcelinta iyo bogaadinta dhallinyarada uu kursiga ku matala ka gudoomay xildhibaan Cabdullaahi Maxamed Nuur. waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhallinyaradii soo abaabushay ama soo qabanqaabisay munaasabadda tan aadka u quruxda badan. runtii waana farxad gelisay, waana dhiiri gelisay, waana idinkaga mahadcelinaa. dabcan waxaan isleeyahay dadka halkan soo istaagay waxay sheegeen wax badan oo aad u wanaagsan, oo aan isleeyahay wax badan oo ka mid a maadan mudaysan, laakiin waa idinkaga mahadcelinaa dhiirigelintaas iyo garab istaaggaas aad ii muujiseen. Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.